الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقتك قبل قباء يماشي وحقات دي رن هذا الذي أن أقصو تلقلي وصوها الفجرية هدي قال لي رادو مركة أبوه الرئيسة مروة فوزية أي مقع حزبية وهذا الشيء عن بليلي يزوج بسيئة اللقباء iyo gudoomiyihii xisbiga ELYS asagana sidoo kale xildhibaankeenni gudoomiye intaa kadib dhinacayga ayaan u soo gudbinayaa hambalyo buuxda xisbiga himilo qaran oo muddo dheer la sugaayey in uu maanta la soo gaaro. Waa xisbi maanta maalin kale oo taariikhda siyaasadda Soomaalida meel uga qormaysa waaye, gaar ahaan dimuqraadiyeynta dalkan. Taariikhdaas ayay ku qormaysaa maanta daahfurka xisbiga himilo qaran, xisbi dadka haya hoggaanka u ah waaye aragnimo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda leh oo aanay aad ugu hanweynahay inay wax weyn ku soo kordhin doonaan saaxada siyaasadda cusub ee Soomaaliya. Marka hambalyaan leeyahay guud ahaan. Intaa kadib madaxweynihii hore mudane Shariif Sheekh Axmed ahna hogaamiyaha xisbiga iyo saaxiibkay Jawaari gudoomiyihii hore golaha shacabka Soomaaliyeed intaba iyo maxaan ku irahdaa gudoomiye ku-xigeenkiisii mudane Jeylaani xildhibaanada ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina hore Marwa Fawziyo dhammaan waxaan idin leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhimadda dhismaha iyo hanaqaadka xisbiyada ay leeyihiin mudane Jawaari oo khabiir ku ah ayaa ka hadlay, laakiin hal qodob oo isagu uu ka dhawaajiyaan rabaa inaan ku noqdo oo aan sii xoojiyo. Fahamka dadkeenna meelo badan, maadaama dhaqanka xisbiyada iyo xisbiyada badan ay lagu cusub yihiin oo mudane Jawaari soo uga hadlay 1969 ilaa 2019 sano ayaa u dhexaysa. Meeqa qofood oo 10 sano ka hor ama codaysay ama xisbi soo hoggaamisay ama xisbi ka mid noqotay oo qof fircoon xubin fircoon ka ahayd ayaa meeshaan fadhido, way fadhiyaan cimrigooda Allaah raajiyo, laakiin ma tiro badna. Dadka inta fadhiya badankoodu waxay u badan yihiin dad aan waaye aragnimo badan xisbiyada u lahayn. Marka in xoogaama marka qaarkood waa mucaarad iyo waa qaran dumis iyo waa kan iyo la yiraahdo muxuu ahaay, waa suurtagal dadka qaarkiisna ay ku qancaan fahan yarida dhinacaa ka jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego caloolo waxay ku bukooto laguma daaweeyaa la yidhi. Dalkan talada oo hal gacan ku urursan, gacan bir ah, dowlad adag, hoggaamiye adag, waa soo aragnay 30 sano ayaan la tacaalowhaynaa wixii aan ka dhaxalnay. Soomaaliya waxay xorriyad qaadatay 1960-kii ilaa 1990-kii 1990-kii ilaa 2020-ka hadda horteena waa 30 sano kale. 30 sano waxaan la tacaalowhaynaa 30-kii sano ka horreysa qaybo ka mid ah wixii aan la soo kulannay iyo wixii na galay. Marka waa sidaas dadka Soomaaliyeed yaan lagu khaldin, xiisana looma qabi karo xaqiiqada waaye. Hoggaamiye xoog badan iyo gacan bir ah iyo maxaan ku irahdaa magaciisa dalkan maslaxad uma aha, adduunyadana cid ku soo waartay ama ku soo horumartay ma jirto. Waxaan u baahannahay sharci xoog badan, waxaan u baahannahay hay-ada dowladeed oo xoog badan, waxaan u baahannahay dowlad raalli laga yahay oo dadku ay ku kalsoon yihiin oo ay u arkaan dowladdoodii iyaga matalaysay oo danahooda ka shaqaynaysay wanaaggooda dhibaatadana ka hor istaagaysay. Waxaan u baahannahay waa middaas. Marka waa inaan lagu qaldamin. Intaa kadib qofka muwaadinka ah dal kasta ha joogo.
waxyaabood ayuu leeyahay, muwaadinku xuquuquu leeyahay, muwaadinku mas-uuliyaduu leeyahay, muwaadinku awooduu leeyahay, xuquuquu leeyahay, dowladduu ku leeyahay iyo dalkiisa. Mas-uuliyadaa saaran dowladdiisaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinteeda, dalkiisaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalintiisa. Awoodow leeyahay, wuxuu awood u leeyahay dalka iyo dadka in uu u doorto sharciga ku habboon, hoggaanka ku habboon, mas-uulka ku habboon, kaan ku habboonayna inuu diido. Awoodda uu leeyahay waay. Saddexda waxyaabood waxaa isku fuuqsanaya. Midda ugu horreyso, haddii xuquuqda la waayo, mas-uuliyad muwaadinka saaran ma jirto, awoodna ma laha. waxa asalka marka waa xuquuqda. Xuquuqdaasoo qofka muwaadinka ee Soomaaliga ee muslimka weliba laba xuquuqood oo isdaba tacalluq leeyahay. Mid waa midii Ilaahay siiyey caalamka iyo ummadda bini aadamka oo dhan uu la wadaagaa, walaqad karamnaa bani aadamay ka timaadaa. Midda kalena dastuurka iyo qawaaniinta lagu heshiiyey ee la aqbalay ayaa siinayo waxyaabo badan iyo dhaqamo badan oo beriga beryahan dalka ka jiraahi waxay dhinac marsan yihiin labadaas arrimood ee xuquuqda aan sheegay. xuquuqda haddii la waayana waxa kale waa la weynayaa. Dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu qorayaa muwaadiniintu inay xaq u leeyihiin inay isu yimaadaan sidaan oo kale. uu sii qeexayaa weliba wuxuu leeyahay inay isu yimaadaan inay fasax u raadsadaan uma baahna. hanaloo ogolaado waa isu imaanaynaaye waa shiraynaaye inay yidhaahdaan xataa uma baahna. dabcan mas-uuliyadda meeshaa ka dhalays waxay tahay fidna inaan laga talin, fasahaad inaan laga talin, xumaan inaan laga talin, isu imaatanku inuu taasne diinteenna islaamku xaniifka ayaaba nafaraysaba inaanan laga shaqayno. marka dadka soomaaliyeed xuquuqdooda meeshaasay ka soo bilaabataa. haddaadan xuquuqda adiga aad leedahay intaad fahamto aadan ilaashaninna lagu ilaalin maayo. haddii hal mar in lagugu xadgudbo aad ogolaatana weligaayaa lagugu xadgudbaa. dadka soomaaliyeed 1969kii ayay ogolaadeen in lagu xadgudbo markii la yidhi dastuurka waa la laalay, baarlamaanka waa la kala diray, cid walba waa leexeeyey, aqbaleen. 30 sano ayay xadgudubkaas ku noolaayeen. markii dambe haddana nidaam iyo tartiib iyo markii xuquuqda ay lahaayeen oo awoodda ay lahaayeen inay baxsadaan loo diiday, fidnadii ka dhalatay haddana waa midda aan weli la tacaalayno. dadka soomaaliyeed si nabad ah oo wanaagsan oo nidaamsan oo fawdo iyo qaylo iyo fawdo iyo dhagax tuur iyo colaad iyo dhiig daadin aan ahayn meel ay ku saamaxan tahay ma leh qofka bini aadamka ee muwaadinka ee soomaaliga ah ee muslimka ah dhiggiisi in la daadiyo meel ay ku saamaxan tahay ma leh. marka annagoo iska ilaalinayno cunfi iyo colaad horaan usoo aragnay, waxaan mudannahay xaqa aan leenahay inaanan ka gabannin oo aan u istaagno. waxaan rabaa wax yar kale inaan ku daro arrimaha siyaasadda ee dalka maanta ka taagan. dowladda dalkan maalinuu heshiiyey wuxuu ku heshiiyey dal federaala inuu noqdo. duruufta federaalnimada keentay isaga hadli mayna waa garanaynaa. dastuurkiisaa federaal ah, xukunkiisaa federaal ah, dowlad Soomaaliyay u baahan tahay inay dib inta isugu timaado iyadoo haddana isku raacday dhacdo maya federaalku waa ka guurni ma rabo. laakiin qof gaara iyo koox gaara iyo deegaan gaara oo xaq u leh inuu yidhaahdo muxuu ahay annaga waa ka guurna ma jirto, la-aanna shalay meeshii lagu soo aqbalay dadka soomaaliyeed kulli iyo intii matalaysay waxbay ka joogeen. arrintaas marka dowladnimaday aasaas ka tahay waxaan leenahay in la ilaaliyo ayay aad iyo aad u matahay. maanta dowladdeenni dhexe iyo dowladdii federaalka ahayday xaaladooda meesha inaanaysa waa garanaynaa.
dowladeenna dhexdhexaadeeda labadii aqal ee sharci dejinta dhexdooda waxa ka jiro waa fahmaynaa. waxaasi mas-uuliyad waxay ka saaran tahay dowladda, mas-uuliyad waxay ka saaran tahay dadka xilka loo doortay. kuwa loo magacaabay mas-uuliyad kama saaro. kuwa loo doortay ee xildhibaan leh, ee golihiisa leh, ee madaxweyne leh, ee madaxweyne dowlad goboleed leh, ee baarlamaan dowlad goboleed leh, ee dadka soomaaliyeed inay wakiil ka noqdaan oo danahooda wanaagsan ay wakiilka uga noqdaan u doorteen ayaa mas-uulka ah. dabcan mas-uuliyaddaas waa loo sii kala sasareeyaa oo waa loo sii kala hormuudsan yahay. maanta waxaan u baahannahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay wada shaqeeyaan, maslaxadda dalka ka shaqeeyaan. waxaan u baahannahay labadeenna gole ee sharci dejin inay wada shaqeeyaan si shuruucda dalkan uu u baahan yahay oo muhiimka ah loo helo. laakiin in sharci la baasgareyn waayo oo hal gole hadduu kasoo gudbo golaha kale uu soo celiyo oo waa run, waxyaabo badan oo mugdi ku jira iyo magmadow way jiraan. leanna dhismihii dowladnimada ayaan weli ku soconnahay, wax walba nooma dhammaystirna. waa run labada aqal inay waxyaaba qaarkood aanay u kala caddeen, laakiin waxaas oo dhan oo jira haddii ay tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo labada aqalka hal wax oo daawo u ahaa jiro. halka wax oo daawada u ah wax waaye inta lays qadariyo, lays ixtiraamo, qof walba qofka kale waxa uu ka mudan yahay iyo walaalo uu yidhaahdo la isla fariisto, mushkiladaanaana hortaana see yeelnaa la yidhaahdo. qof keligii xalli kara ma leh, qolo keligii xalli karta ma leh. walaalka soomaaliyeed darajo kastoo leeyahay inaad intaad u yeerta ag fariisato walaalow seen wax yeelna aad tidhaahdid, karaamaakaaga kordhaysa ee karaama dhac kuuma ah. anigu waa sarreeyaa, kan iga hooseeya seen ula fadhiisanaa, iyo anigu muxuu ahay maqaamkan se lakan maqaamna malihid waxbana malihid inta wax kaa baaba'san yihiin. marka waxaan leeyahay madaxda dowladdeenna ku dhiirigelinaynaa, ku bogaadinaynaa in ay ra'yiga hadda wax ku socdaan wax laga bedelo. saaxada siyaasadda ee dalka in la furo, talada siyaasadda ee dalka in la furo, dowladduna ay hoggaamiso si fowdo ah inay ku furanto oo meelaha laga qeyqeyliya waxba tari mayso. dowladdu waa inay ogolaataa, raalli ka noqotaa, fududaysaa, dhiirigelisaa, ilaalisaa siyaasiyiintu marka ay hadlayaan. dadka waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa kan iyo waa mucaarad iyo waa qarandumis yaan lagu dhihin gurigaaga iska gal, qofna ma dhahayo. dadku waa hadlayaan, waa isu tegayaan sida ugu habboonayday isugu tegi lahaayeen haddii laga hor istaago xataa si aan habboonaynay isugu tegayaan. marka marna inay isu tagaan lama celi karo. dowladda federaalka ah waxaan ku dhiirigelinaynaa iyo hoggaankeeda saaxada siyaasadda in la furo. annaguna diyaaraan u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo qaanuunka waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo dowladdu ay waddo, waxaan diyaar u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo dastuurka dhinac marsan, qaanuunka dhinac marsanne inaan diidnaan diyaar u nahay. iskuma darna xaajadu. haddaan dastuurka waxa ka soo horjeeda maya aan dhaho qarandumis ma ahi, dowlad diid ma ahi, dowlad dhise iyo qaran dhisaan ahay, leanna dastuurkaas in lagu dhaqmaa hore. aad iyo aad inuu u kala cad yahaan rabaa warkaas, dadka soomaaliyeedna marna aan lagu muxuu ahay kadsoomin, laguna kidinin dalkan inuu horumaraan rabnaa, dhaqan suuban inuu samaysmaan rabnaa. ilaa iyo hadda sida guddoomiye jawaar halkan uga sheegay, dhaqan soo socday waa suubanaad, waa la yaqiinay waxa dhacaya, waqtiga ay dhacayaan iyo jawaabtu hadday soo baxdo sida ay noqonayso. waa la tartamayaa, siyaasadaa lagu tartamayaa, dadka soomaaliyeedaa wax dooranayo, qofkay doortaanna waa loo hambalyaynayaa, qofkay dooran waayaanna asoo raalli ah oo diridhaa ka baxa. saasay soo ahaan jirtay, sida ugu fiican waana inay saas ahaato. wax intaas ka hooseeya oo ka liita ma yeelay, suurtagal ma ah. dowladnima waa dhaqan, waa xurmo, waa ilaalin, waa inaan ilaalinnaa.
qof aan bannaankaas intuu istaago aan buuqi karin oo walxan fidna in laga taliyo sideedaba waa sahlan tahay. Nabad iyo horusocod iyo dowladnimada in laga taliyo waa midda culus oo ma marka qaarkood dadku aanay wada qaada karin. Horey aan loo soo tijaabiyey waa la wada qaatay, waa lagu aflaxay. Madaxweyne Sheekh Shariifa inta fadhiyo markii ugu horreysay oo dalka Soomaaliya gudihiisa laysku doorto 22 sano kadib yay suurtagashay asoo madaxweyne ah. Waa la isdoortay, anaa la idoortay, asoo taagan gacanta uga qabtay wuxuu dhahay madaxweynaha jamhuuriyadda waa kana maanta wixii ka dambeeya. 4 sanaa ka soo wareegatay sidii oo kalaa loo tartamay, qaabka loo tartamayey, sida loo tartamay, qabanqaabada socotay, dhaqamada qaarkood raalli kamaanaan ahayn, laakiin haddana inaan diidnaa wax walba ka sii xumeed ama ka sii fool xumeed. Waan ku qanacnay, waan aqbalnay wixii ka soo baxay oo doorashada ahayd oo tilmaamayay rabitaanka dadkaan yeelnay aniga iyo madaxweynihii iga horreeyay, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gacmahaan ka qabannay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeya waa kanan dhahnay, raalliyaan ka ahayn, xumaan naguma jirin, xiqd iyo xaasidnima naguma jirin, wax kuma jirin. Maalintaas haddaan dood ka geli weynay doorashada ay taagneed oo 12 su'aalood laga keeni karin, maanta sabab aan hogaankiisa iyo madaxweynenimadiisa aan raalli uga sii ahaan weyna ma jirto. laakiin waxaan rabnaa wada toosan. Waxaan ballan qaadnay, aniga ballan qaaday madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, na magaciisa anaaba ku hadlayo, lian horu ballan qaaday dowladda wax kasta oo dastuurka waafaqsan oo qaanuunka waafaqsan oo dhaqanka suuban waafaqsan waan ku taageersannahay, waana ku garab istaagaynaa. Ciddii ku dhinac marsanna waxaan leenahay dhaaf, dhaqanka suuban waxaan ka wadaa wixii dastuurku aanu noo tilmaamayn oo ilan dastuurkeedu waa qabyo, wixii xeera hore oo jir aanay noo tilmaamaynin dhaqanka suuban waa inaan intaa isku nimaado seen wax yeelna aan dhahno. sidaas aan yeelno taladaas wanaagsan, qofna darajadii uu haystay hoos ka soo dhimi mayso, qofna heybaddii uu lahay hoos dhimi mayso, bal koray ku qaadaysaa, koray ku qaaday sharaf iyo karaamo iyo heybada ugu ziyaada. Waxaan rabaa warkaygii waa soo gaagaabiyey inaan maxaan kuraa intaan kusoo koobo mar kale. waxaan aad iyo aad si qalbi iyo niyad samaana u soo dhaweynayaa xisbiga himilo qaran ee maanta halkaa ugu dhaafay. rajo badan ayaan ka qabnaa xisbigu in uu ra'yi cusub iyo talo cusub oo wanaagsan oo dowladnimada wax tarta oo dadka axzaabta ee faraha badan nafsadooda isu soo dhawayntooda iyo isu keenistooda wax ku biirisa inuu la imaan doono xisbiga himilo qaran. aan rajaynaynaa dadka hoggaanka u ahayo xubnaha ka muuqda dad maskax furan, ra'yi furan aan ku naqaanaa, aad iyo aad ayaan ugu hanweynahay. waan rajaynaynaa guulaysta ayaan leenahay, annaguna diyaaran idin nahay, waa idin garab taaganahay. sida uu hadaartay hadalkiisa ka mid ah guddoomiye Jawaari, hadafka iyo goolka loo socda laguma kala duwan.